umadiya hay qabiilkiyo qabkiyo kibirka qil mooday umadiya hay qabiilkiyo qabkiyo kibirka qil mooday umadiya hay qolyihi ugu mudna qursate dayacday umadiya hay qaxiyo hoogayo qaxar ku yadaadshay umadiya hay intii qaraxdayo qoriga door mooday idinma maqle umadiya hay intii qaraxdayo qoriga door mooday umadiya hay qasaarte dhammaan qiima dhaca joogta umadiya hay adoo qaniyaho qayb kastaba buuxa umadiya hay qodaalkiyo badiyo xoola ka qashaftay umadiya hay baryada qaayibte gaali tidhi quudi quwadday lahaayeen dadyoho qariyayase quwadday lahaayeen dadyoho qariyayase umadiya hay shantii qaaradood khati laga joogo umadiya hay shantii qaaradood qati laga joogo qafarba amaale adoo qiray raxmaankaaga quwaddii rasuulkiyo xaqana qadir ku haleeshay qiyamka inaad xoortood gala dabaqado qaynuunka beenta inuu qiima kula yeesho cugunki qaynuunka beenta inuu qiima kula yeesho qudwadii qur-aankana tidha xukun ma qabayo waa waxaa qasaaraha ku baday iyo qunta kugu tale dadnimada dadbaa qariyo been u qildayoye ruuxaad qardooftaba haddaad qonta hibadiisa qolakaad wadaagtaan haddaad qalad ku taageerto qalloociyo qumaatiba haddaad raacdo qirahiisa qabiiliyo tolkaan kula ahayn qarisa doorkiisa qasaaraan dhex joognaa dadyohow qaranna waa hoge gabaygaas waxaa tiriyey uu la yidhaahdo waad waa beri qargeysa ku maqan hadda gabaygan waxaa la yidhaha dhaqanguur waxyaalo badan oo waxaad ka dhex arkaysaan halkan innagaa dhexdeenna ka taagan dhaqanguur kuwa dhalan rog iyo dhaawac kugu yaale dhudhun iyo lixaad wada jiru kala dhantaalaye dharbaxooyinku kugu dhuftaan dhaxanka goyne dhallankaaga goortu lunshee sharafta ka dhamo dhabbihii wuxuu kugu ridaa dhamacda hoostiile wax ka dhigan dhibaatooyinkee inagu dhaafine dhankastaba dhacdada yaab kaliyo dhabar jab ka muuqda dhambaaladan iswadan dhaafay iyo dibadda loo dhoofay dadweynahan la dhuraye arlada laga dhammaynayo dhalanteedka iyo beenta iyo dhagarta hoostalla waxaan dhaxanta celin baa jiroon ku dhadhamayne dhaqaalaha ajnabigiiyo nimcadan dhiyiga loo aaday nimanbaa u soo dhididayo soo dhalashadaye soomaalay dhalishadu waa dhagaadaygiiye
dhibtan laga hortagi waa u dhacdaa dhayaxuumadaase idinka dhulkiini lunshiyo dhaqashadiisiye idinka dhulkiini lunshiyo dhaqashadiisiye dhibtan laga hortagi waa u dhacdaa dhayaxuumadaase waa ka dadkii dhowr sanaa dhoortay meel darane inkastoo ay qaxooti u dhigteen lama dhaqalayne gabdhihii dhac lahaa qaadan jiray gooya dhaqankiiye dhameeladii bay ragguna dhinac ka raaceene dhawaqooda yeedhaye iyo dhiga laga daadshay kama dhiidhiyaysan haddana waad la dhaalaateene kama dhiidhiyaysan haddana waad la dhaalaateene dhaleecaynta waad wada qabtaan mana isdhantaane dunia ugi dhiigiyo qurbaha ubadkan loo dhoofshay rabba dheefta bixiye intuu dhumin lahaa gaalku dhulkooda u roonaa koley dhagaxya quutane ilaahay dhulkeenna nabad inooga dhigo gabaygan uu dheer yahay ilaahay waxaan ka baryayaa inayna xabaalaheennu halka noqon ee dhulkeenni noqdaan aad baan ugu badannahay qof kasta oo goobtan jooga ha isku dayo dalkiisa inuu wax ka qabsado